الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتا هذا الكلام هذا صوك هو بالي. أنا كنا من عاقل وانا وعيد الكلاع. مركا هذا الكوبان أرتا هيك بس بينا. وهاي يقول لي ديجو رئيسنا في الصومالي كفو قابل سنين بين تهدي سيار كيسا. إن عيد الكلاع أنا محمد مرحي لسان. أولي بك أحدي وديدك هي أدو بقيستي. إنت هاس ويقى كفتن مركا هره وحن الدعاين يا سلام يا ملكي لها فدال كان اي نوغا اسمي اي نوغا دلبضي دين اي نوغا دعاينو ايارتو نمبر وانا اني قو عاد دلبان هو مركيو هر وحن كوب بلاوي دي وحن كاعد كا ان انتن لو يديستين ارا وان بحي تان دون ان انا ينا ارا هو وان يدو يديسين اي وقت يقوه ريزي سومالي عنقلو وان قرنا يا ما انتي قوه ريزي وان قرير روح قد كي قوة تاوان على مركي ان انتي قوه ريزي دا عاقل هدو قبصة ماشي اضحي ماشي كبحي وان سو براري وان كبحو وان يرو اينا دو وحن قاري ان ان دي قبيل كان هو سا كشقيو عن غير قلي وحا انتا عن دي انا كشقيو وان دافيو امك ميل سران مريا اسلام باني مك تيكسان يام عصو مال لا وان دافو اسلام فوردان عن اسكحلو سيدي بغربور مدو عن ليبيو كالتبو ايان كديارو انتا اوحا مريين weli kelmadaha ila kulmin baa ila kulantay oo dheel la furay oo kelmadii la oran lahaa horo ma baan arag ba waxa siyaasad waa arkay wax horba waan arkay dabadeedna markii la ninkii la soo hadlay uu yiri dheelkii baa caawa la furaya waan wareejiyo tolo maxaad ku amaantaa waan dheelka kelmadii yar baan soo helay waxaan waxa indha arkaan ayay ilka gooya meeshan berigii hore dadku dheelada ma aqoon guryaha la tagi jiray guryahana dumarka waxaa jiri jirtay gaaray iyo dee waxaa la barbarkeeda taalay in la caayo maaha dee basari waa in dee layar mala tuusiyo dabadeedna gaarida marka lagu soo hagaago la yidhaa maanta iblaa ayaa neef qalaysa wallaahi waa gaari oo arrinkeedu waa asal baa laoran jiro raashinkeedu dee waa gaari waa number one deeta kalena waa laga yar wayeegi jiray ma garanaysaa markaa hodheelkan dhorta waa gaaridii ragga arrintaas uu dheel goorta u baahan yahay oo dambiye kama dhibcaan oo cabdiraxmaan oo aruurta laga bilaabo inaad meeshan usoo caruurtaadana usoo dirtaa adna u timaada ciddii aad iyada wasiiradaba taa hodheelka intaasaan kaga tegayaa ta nabadgelyada waa run nabadgelyadu waa muhiim meesha xaggaasay wax ku tuumaysaan anaa ka yimidoo nabadgelyo dara kama jirto horta labadan reere halkan sokoo isku dilayaa ilaahay waxaan u baryaynaa inuu bogooda barcado sumariyo labadaa reer wayis dhaleen waa socoti iyo adeer iyo ilmaabti iyo seedi iyo soodog berigii hore ay wax dhaceen baanu anugu halka ka tagnay dabadeedna waxaan tagay celif weyn hudheel yaroo celif weyn ku yaalla anugu barkaa dawa garanaysaa hadda waxaan ka socdo waa garanaysaa ayaan soo fadhiistay dabadeedna nin baa bilaabo yidhi waa nin oo nimankan biciido inaad nimanka yaaf kartaa nin baa la hadlo yidhi war gabadhan hudheel kaleba waa biciide fadhidaabo sacbiusba qaba dabeedna wuxuu yidhi de haddaydaan meela wax ku xamataan ba jirin maxaa isku kii dira waxaan idin sheegayaa labadaa reer ee imanka ishaystaa sacad yoonisna wax ma xaman karo biciidana wax ma xamanto bahaa iyo qolada meesha taala wax ma xaman kara hadda dabka ilaahay isku sabiidayo cidaa waxbo qolona habarjao waxba uga danahayn be ayay laga yaabaa inay waysanayaan kaa ilmaabtigii iyo dee yo habar wadaagayii kuwanina anigoo halkan joogo cidigalaabay ayay soo dhaweynayaan biciidadii arkmaaya balnimay oo mushkiladaasa ina haysateen ilaahay horta inu ku badbaadiyo usoo duceeyey dhibaatadaa u dambeysay wallaahi aada baan ugu xanuunsanaynaa arrinta ka shaysa laakiin waxaan idin sheegayaa inaan wax dhibi ka dhici doonin dowladdana dimid baa laga doonayaa tanaasirka madaxweyne ku-xigeenka waa fadhiya
marba ninka meesha dawladda madax anigu caaqil baan heerka iyagu markuu isqabsado haddaan kala qaban waayo ama aan firdaano waayo ceebtaanu baa ku qaba ninka madaxda ah wax gaaraa saaran haddii waddankiisu hagaagu barwaaqoodo dadku isjeclaadana waa dawaa nin wanaagsan haddii dhibo ka dhacdana waa nin xun marka culayska idin saara waa garanaysaana intaad tanaasuli kartaan idinku waxa ku qabta iyo waxaan idin qabanba waa in qarankan lagu badbaadiyo la tanaasulo baan anigu kula talin lahaa waxaa kaloon og leeyahay waxaa kaloon leeyahay bahashaa qabyaaladda agwaan iyo miisa la garacaa inaga saari maayo ilaahay aynu ku baqaniyo culimmadaynu taageerno aynu diinta waafaqnaaba aynu kaga baxnay sidii uu rasuulku markuu madiine tegay uu ugaga saaray aws iyo khasraj oo intaasi sanadood isdilayay inaynu kitaabkaa qabsanno ayaynu kaga baxayna ilmaadee rayaalo madaxweyne adigaa maanta fadhiya cabdiraxmaan ismaaciil saylic madaxweyne madaxda magacyadoodu igu adigiin adigaa fadhiya midhun baan odhan laha cabdiraxmaan kulley de ama waa jooga ama waa iman doona midhun baan idin odhan laha war ilmaadee rayaalow imaka heestan soomaaliga ahay qaadaysaa maba xuma heestan calankaynu qaadaynaana maba xuma laakiin miisu diinteenu ma ogolaa miisu anugu caaqil baanay caaqilnimada markaan bilaabay wallahi inaanu been idin sheegin caaqilka horta waxa ugu weyn uu helaa konton halaad laba kontonaad baa loo qaybiyaa magta kontonna caaqilka iyo odayaasha la shaqeeyaa biyobiyaystaa kontonna reerkaa la siiyaa kontonkii baana idhaha anu kontonkaa qaadan maayo ninkii lahaa siiya wixii kharash looga qaadan mooyaane niman baa yidhu bahadhamal way kala tegaysaa waa caynka waar ilaahay baa ka weyn bahadhamale ilaahay xoolaanku ma ogole horta ilaahay wuxuu igoogay arrinta waan hirgeliyey wallaahi inaanan u darsano inaanan qubano dambe inaanan cunin baa wallaahi wallaahi tay soo gashay inaanan weligeedi soo gelin sidaan sare ugu sii socday ba horta haddaa isleedin miisigan walaa cid baa ka naxaysa war ilaahay baa wallaahi ka weyn war sabka badan nasiine waxaan odhan lahaa heesahaas way wanaagsan ina miisiga ka daaye anigu imaka maalina waa maalina waa akhir waxaa la odhanaya caaqil baad ahay heestii calankaa meesha laga qaaday waad ka daba kacday dadkiima waanisay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.